halkan waa magaalada lugaye badeeda badda xeebteedii baan u fadhinaa waxaan halkan ka cadeynaynaa badan lugayaad ee laga bixiyay saldhiga military inna baynaanan anagu raalli ka ahayn raallina aanan ka noqon karayn marnaba aanan ogolaanin ciddii isku dayda in ay samayso waxaasina amba ay keento dalal kale annagoo nalagala tashan dadka deegaanka ninna u daba fadhiisan mayna annagu dhulka u ilaahayna dhigay annagaana naloo daba fadhiisan sida loo sheegay waxaa naga madnuuco xaaraana saldhig ciidan oo dal aan daris lahay aa weliba dowladaha dariskii saldhigiyo ma kala samaystaan waa shuruucda u taalla caalamka sidaan taa iyada u diidnaan kuwa kalena ugu diiday waxaanan yeeli doonin oo si mug iyo mishaan la'aanan u yeeli doonin in saldhig ciidan laga siiyo degmada lukaya iyo agagaarkeega hababa yaraatee wax saldhig ciidana ayaanan ogolayn si mug iyo mishaan la'aan midna u ogolayn waan ka soo horjeednaa yeelina mayno laakiin wixii dadka dan waa ee ka baxsan saldhig la siiyo ciidanka maxaan ku dhahaa ethoobiya saldhig la siiyo wixii ka baxsan ee ma facale ee aanba dikad la dhiso oo kale ah amba waxyaalo kale ah waan soo dhowaynaynaa cid walla oo cid walla oo maxaan ku dhahaa wax ka qabanaysa waan soo dhowaynaynaa saldhigaaba habar muuso intii kalena waxay isku raacday inaanay ogolaan siday dee ugu iskugu raaceen inay ugu dhintaan iyo inaad ka dayso labadaanbay mid noqon taasi waxaan leeahay baabur muuse faanka ma taqaan faan baana imiga badan beesha mulkiilaha lughaya mulkiilayaasha lughayaad kolkaa run isku sheeganna waa kuwa cid waliba lughaya way ka qaxday ciddaan ka qixin dagaalkii sokeeye wixii alla soo reebay un arkay waa kuwa sidaa awgeed bay dagaal dambeba u necab yihiin iminka dee wax qabsaduun mooyaane